madaxweynayaasha Ruushka iyo Mareykanka, Vladimir Putin iyo Joe Biden, ayaa ka wada hadlay dhismaha militari ee Ruushka, laakiin wadahadalkoo saacad qaatay ayaa ku dhammaaday guul la'aan. Aqal kacad ayaa ku adkaystay in Moscow ay wajahayso kharash degdeg ah oo daran haddii hore ugu sii socoto gardarrada. Halka Kremlinku ku dhaleeceeyay Mareykanka xakamaynta ugu sarreysa ee ku hareeraysan iska horimaadka Ukraine, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay aqalka cad, Biden waxa uu Putin u sheegay in haddii Ruushku duulaan ku qaaday Ukraine, ay Mareykanka iyo xulafadiisu si adag uga jawaabi doonaan, ayna ku soo ragi doonaan kharashyo degdeg ah oo adag. Waxa uu Biden intaasi raaciyay in Mareykanku diyaar u ahaa inuu qaboojinta xiisadda dhinaciisa u maro diblomaasiyad, si la mid ahna u diyaar garoobayo xaalado kale haddii ay kalifto. Kremlinku dhinaciisa waxa uu sheegay in Putin uu ku wargeliyay Biden in Washington ay ku guuldaraysatay inay tixgeliso walaaca Ruushka oo aanay helin jawaab la taaban karo oo ku saabsan waxyaabaha muhiimka oo ay ku jiraan isbalaadhinta NATO iyo dadgureynta ciidamada weerarka Ukraine. Washington iyo xulafadeeda ayaa ka digay in ciidanka Ruushka ee ku sugan meelo dhow Ukraine ay qaadaan weerar. Madaxweyne Putin ayaa dhaleeceeyay sheegashada reer galbeedka ee hanjabaal militari oo soo foole, isagoo ku tilmaamay fikrad mala awaal ah. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.